بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أرضي عشر كين وحنا قنايا وعشر كين استدحاض chapter كين يعني سو نمرك soil and soil formation process مركا عرضو كشي كيني يقاب كي مركا عرضو أي أوصى ما يسنتو وحيسة دي سكو كين دم بيسي عدان دي بدير حسوسيو وحين سوق عدني factors influence soil formation process qodobada saameeya inay carradu sameysanto iyo inayna sameysmin ay noo joogtay oo shan bayn soo taxnay ee shantii aynu soo taxnay aynu maanta xabad xabad u qaadanna arday kasta waxa la doonayaa marka insha Allah hadii la ina weydiyo inaynu sidan aynu u sheegi karno markaas waayay shantii adad 10 keenii hore dib u raacda waxa kamid ahaa barrenty rock waxa sidoo kale ku jiray climate wax la yiraahdo leaf in organisms topography iyo time intaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ka masuulka ah carradu inay sameysanto iyo inay sameysmin bayn markaas way factors influence qodobada saameeya soil formation process sameysanka carrada diiwaankeenu maanta ka soo noqonay marka influence in markii naado arday waxaad maskaxda ku haysaa shayga marka labada shay ba saameynaya si positive ana uu saameynaya si negative ana uu saameynaya hadaba imtixaanadana waa la isweydiyaa oo inta salaano kale macallinku wuxuu ku soo qoraya wax loo yaqaan marka barrenty rock oo kale tusaalahan imtixaanku wuxuu ku oranayaa how the flowing factors was influence soil formation process marka a macallinku wuxuu ku oran karaa marka barrenty rock b climate imtixaanka intaas wada iga tag marka waxa la doonayaa inaad adigu halkan kala soo dhexbaxdo sidoo saameynayo barrenty rock soil formation process climate ka aad kala soo dhexbaxdo sidaas leeg hadaba bal aanu bilowno la soco marka barrenty rock hadaba waxa weeyaan bal aynu qeexno horta waa dhagaxa laftigiisa carradu halkay ka timid carradan aynu arkina ma iska sameysantay xagee ka timid waa inaan isweydiinaa barrenty rock dhagax bay ka timid marka wuxuu yidhi the rock from which soil is formed dhagaxa ay ka timaado carradu ee ay ka sameysanto ayaa is called loo yaqaanaa barrenty material ama barrenty rock dhagaxan ay carradu lafteedu ka imanayso ayaa loo yaqaanaa marka barrenty rock okay taa waxaynu isla garanay marka barrenty rock waxa loo yaqaan laakiin wali maynu sheegin qaabku dhago dhagaxan uu sameynayo sameysanka carrada walaa fiirsadaada waxaan yiri the type of soil nooca carrada ah that forms ee ino sameysmaya depending on wuxuu ku tiirsan yahay the type of rock kolba nooca dhagax ee available ah haysto marka nooca carre ay noo soo bixi doona waxay ku tiirsan tahay kolba dhagax aynu haysano for example tusaale aan baleega tusaale aan isii if the soil are formed from an area hadii carradu ka sameysanto goob with a large rock la dhagaxa ballaaran oo of red sandstone dhagaxantaasi oo ah kuwii markaa dhagax harsheedkii oo casaana the soil will also be red in color carraday noo soo baxaysa waxay noqonaysaa sidoo kale iyaduna maxay casaan marka halka hadalka balu yar fiirsada wuxuu yiri dhagaxa carradu ama goob hadii la nasiyo dhagaxaantoodu ay yihiin midabkoodu casaan carraday noo soo bixi doonta maxay noqonaysaa iyaduna casaan bay noqonaysaa marka qaabkaas uu saameeyaa marka arday kasta waxaanu ka doonaynaa marka la inagu raado sidee buu barrenty rock u saameeyaa soil formation process-ka inay carra sameysanto waa inaad tiraahdaa kolbo waxaa lagu ku xidhan tahay carraday noo soo baxaysa dhagaxaynu haysa intaas laga raaba marka arday way it influence sidoo kale wuxuu saameeyaa haddaad taa qaadato iyo haddaad tan qaadato waa it's okay it influence sidoo kale wuxuu saameeyaa physical and chemical properties waxyaali physical ka inay dhagaxa waxay ku sameeyaan marka weather rift and yeelisan and chemical properties iyo astami chemical ee of soil carradu lahayd ayaa also determines sidoo kale waxay go'aamisaa texture size-ki carrada inoo go'aaminaysa color carrada inoo soo baxaysa physical and chemical properties kana go'aaminaya and nutrients iyo kolba carradu inay fertile tahay iyo inay fertile ahayn waxaad maskaxda ku haysaa dhagaxba dhagaxu ka cufnaan badan yahay ayay markaa carrada ka soo baxaysa ay ka badan tahay waa sentinisaad haysana seeshaal way markaa sidoo kale wuxuu yiri marka the mineral composition waxyaalaha ay ka kooban tahay of soil carradi depends on waxay ku tiirsan tahay the nature of parent rock kolba dhagaxa aynu haysano bay ku tiirsan tahay carrada inoo soo baxaysa ha kolba dhagaxa aynu haysano ay ku tiirsan tahay way hadaba hadii maanta lagu raado marka barrenty rock sidee buu u saameeyaa soil formation process labada falaarood ee ku sameeyay kalba ka doonto qaado waa ku saxday noqonaysa waxaan isla garanay
in maanta dhagaxayno haysan uu ka mas'uul yahay arada soo baxaysa taas waa taa way u tagaa daba climate waa cimiladii cimilada markay nidaahdo arday kasta miskaxdiisa wax ku soo dhacaysa markay cimilada ka sheekeyno two main elements ayaa badanaa ard la dul istaagay marka wax weeyaan wax loo yaqaan marka rainfall oo roobkiya iyo temperature labadaas badanaa aad loo dul istaagay way farbadnaayeen elements of weather ama elements of climate laakiin labadana aad loo dul istaagay marka hadaba wuxuu inay dhibo fiirsada areas of a high rainfall goobaha leh marka roobka aadka u faraha badan leh and temperature temperature kooguna uu sareeyo have a faster rate of weather it waxa ka dhacaya burburka ugu faraha badan leh and decomposition iyo burburitaanka ku imeenaya that leads to formation of soil kaasiyo inagu hoggaaminay inay carro samaysanto more humus weliba leh humus aad u fara badan marka humus markii leenahay wax kale maaha humus waxa weeyaan waa nafleyda dhimatay iyo vegetative matterkii ama dhirtii baqtiday wixii ka soo hara markay qurmaan ay isku tagaan ayaa loo yaqaan marka humus arraduna aad bay marka muhiim ay ugu tahay ay ugu baahan tahay hadaba labada element bin soo qaadanay temperature markii taaginay marka kuleelka ugu faraha badan la dhaco dhagaxa waxa ku dhacay inuu wax la yaqaan expand uu kala baxa qabowga ugu faraha badan markuu dhacana contrast uu isku soo raro sidaasi carradu climate ku saameysay sameysanka carrada marka qayb weyn baabay ka qaadatay marka decomposition inuu burburo roobka laftigiisuna ee dhagaxi meesha yaalla uu qaadayaa uu burburinaya nidaam noocaas oo kale markaas way qodobkeena saddexaad waa living organisms shayadii noolaha sida iyaguna carradii uga qayb qaadanayaan inay carro sameeyaan ay isweydiina marka waxaa jira wax loo yaqaan marka bacteria bacteriyadu aad bay muhiim ugu tahay marka la eegayo xagga sameysanka carrada oo maxay naga caawinaysaa iyadu waxay naga caawinaysaa dhirtan soo dhimatay ee dhulka dushiisa taala iyo xoolaha soo baqtiya ayaa waxay ku sameeyaan wax loo yaqaan marka decomposition way burburiyaan dibeetana waxay ku darayaan maxay carrada sidaasi marka iyaguna ay noo caawinayaan wala fiirsada microorganisms such as marka sida nooleyaasha sida marka waxaan yiri bacteria and fungi ayaa assist waxay naga caawinayaan in the decomposition of dead vegetative matter inay burburiyaan dhirtii ama matter dhireedkii soo daatay which increase humus content kaasiyo marka dhirtii carradii ku soo kordhinaya humus aad u fara badan marka living organismski waxay naga caawinayaan bay nidi in marka vegetative matterkii iyo remains of animaliski assist ay naga mix ay ku daraan in the soil marka shaqada waxay ugu jiraan iyagu decomposition inay burburiyaan wixii dhulka sare oo gada sare yaalay markaas way waa ilaa hadda waxaan isla qaadanay living organismsku sidee u saameeyeen iyaga topography wuxuu loo yaqaan marka relief waa kala sareynta marka relief waa kala sareynta dhulka okay kala sareynta dhulku sidee bay hadaba soil formation processka ugu qayb qaadan sameeyeen suudiin en imka dhulka meelo waa meel sareysa waa meel falaado sidoo marka soil formation processkii way ku kala fiicnaansa imka meesha dhulku uu yahay marka meel sareysa waxa ka dhaca soil formation kugu faraha badal oo sidoo uga dhacaya dhagaxii marka buurta saara ama dabayl ba qaadi karta ama biyo soo ridi kara dabeytana processkaas marka dhagaxii waxa ku dhacaya wax loo yaqaan marka weathering uu rifmaya ama uu lismaya dabeytana carri isku bedelaya meesha flatka dhulka siman soil formation fara badan kama dhaco bal hadaba eegay wixii nidi soil in a plains arada marka dhulka siman taala are deep and fertile waa arada marka gundheer oo nafaqo leh because of deposition meesha waxa ka jira tuulimaad arada fara badan bay istaagaysaa oo tuulimaad ma noqonaysaa while halka marka soil in a hilly areas arada marka meelaha buuraha are think am poorly developed ay tahay marka too infertile oo aan habaynayn wax nafaqo aan lahayn marka difference ba jira marka dhulka flatka iyo meelaha buuraha marka xagga soil formation processkii laga sheekeynay way topography-guna saas uu uga qayb qaadanaya wax loo yaqaan marka soil formation process ugu dambeyn waxaynu qaadanayna wax loo yaqaan time-ku ardayo waa essential aad buu muhiim u yahay marka laga hadlayo soil formation process way marka ay isaga hadalkiina yiri waxa weyn it takes long period of time to have developed a well developed soil in arra ay samaysanto waqti bay u baahan tahay oo tusaale maxaynu soo qaadanna imika wadada xoolaha laga horooriyo kala hadaynu aragno dee lugtan xoolaha ama qoobkan xooluhu dhagaxa wuxuu ku sameeyaa wax loo yaqaan rifan iyo lisan marka centuries bay u baahan tahay
dhaga xawo dad yaala inuu caray isku bedelo waxay u baahan samahay waqti bay u baahanaysa sida awadeed baa loogu soo daray qodobada saameeya soil formation process waayay hadaba insha Allah halkaas inuu ku joojinna darsigeena saddexaad laakiin waxaan isla soo qaadanay ilaa hadda arday la socda waa qodobadii saameeyay inay carradu sameysanto iyo inayna sameysmin adigoo ka eegay si positive iyo negative waxaan ugu horeysiinay barrenting rock waa laga rabaa xisada xisadan hayta climate baa ku xigta living organisms topography time shan taaba insha Allah dii imtixaanka lagu weydiiyo waad insha Allah waad ka jawaabid oo macallinku ayar isma dhibi wuxuu koornayaa how the flowing factors was influence soil formation process marka ay tusaale ahaan barrenting rock bi climate intaas oo kugu soo qaadada laga rabaa inaan tan soo xiftido marka insha Allah maanta halka ino joogto xisada xisadan hayta inuu ka soo bilaabi doono insha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته